doorashada dhici doonta soo socota haddaan ku guulaysto waxaan ballan qaadayaa inaan gaarsiiyo maamulka. waxaan socon doonaa barnaamijkani mowduuca maanta uu ku saabsanaana waxa weeyaan doorashada cakran ee 2016 maxaa xal u ah. aad baynay ka mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad nagala soo qayb gasheen. waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaynaa jaamacadda BSU oo hoolkan ayadu noogu deeqday in barnaamijka lagu qabto. sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa martida barnaamijka oo nagala soo qayb galay waqtigoodana na hore. aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin. waxaan sii gudageli doonaa barnaamijkani dabcan. waa laga jawaabay dhammaan su-aalihii ay soo gudbiyeen dhegeystayaasha barnaamijka soo qayb galay. waxaan jeclahay mara kan dhanka gabdhaha inaan ka bilaabo. سلام يا مشرحة علي حاج مرسومين محيتي معل علي فيصل محيتي حلبانك أبشر كسوق قبل يا شرط إيو دمر وحنكو سلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتورة سوا عفوا وحن ربعين أن محيتي مشرحة حلبانك إنا ويديو سؤال مقعي وآمنة محمد أحمد dhigata jaamacadda BSU qaybta political science ee international relationship. su-aasha aan xildhibaanka weydiinayo waxa weeye mudane xildhibaan maxayti waa ognahay xildhibaanada soo doortaa waxa soo doorta shacabka. xildhibaankaasna waxaa la rabaa inuu doorto madaxweyne cadaaliya oo dadka iyo dalka wax u qabta oo maxayti cadaaladda ka shaqeeya aan musuqmaasuq iyo maxayti waxaas ka madax bannaan. marka see lagu heli karaa xildhibaan ka madax bannaan laalushka inkastoo ay hadda qaataan xildhibaanadu waxay ognahay inay qaataan laalush oo madaxweynihii siiya ee lacag ku laalusha ay doortaan see marka u heli karnaa xildhibaan ka madax bannaan laalushka oo cadaaliya oo soo dirta madaxweyne cadaaliya berina dalka u qabta wax muqda. aniga marka hal xabaan ku sheegaa nimanka oo ugu horeeya magaciis ya cali xaaji ha saaxiibkay waxaan inta platform oo public la ka sheegaya ninkii lacag ila soo doontaa waa sheegaya aniga intaasaa iga waa sheegaya aniga ya waxaan idan nin hebel saacad hebel waan tanaa lacagtiisi ballan baan qaaday adaan kaa ballan qaaday aw waa kaa ballan qaaday inta kale ma sheegi karo inta kale ma garad inta kale aniga taasaan sheegay laakiin waa in la keenaa xildhibaano oo aqoon leh dadkuna yaqaanaan dadku waa is yaqaanaan ninkii lacqaata dadku waa garanayan ninkii laablaab ku jiro dadku waa garanayan marka waxaa la rabaa dadka ugu fiican inay soo xulaan walaa ma fahanta intaas keliya waa wax kale maa yaa dadka ugu fiican inay soo xulaan inta kalena ilaahay aan ku dayno ma garato. aad buu mahadsan yahay xildhibaan Abshir Xasan xildhibaanka dowladda federaalk Soomaaliya. waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha doorashada Soomaaliya 2016 Master Cali Xaaji Warsame xildhibaan Abshir Professor Cali Faysal aana macalinkayga doktoraysada ardada ka soo qayb gashay iyo martidaba marka xiga aniga magacaygu waa Cabdulqani Bashiir Cabdi dhigta jaamacadda BSU gaar ahaan kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga halkan waxaan ka weydiinayaa musharaxa su-aashaas oo ah Cali Xaaji Warsame waxa uu tartantay doorashadii Puntland 2014 waa ku guuleysan weyn baarlamaanka markaa wax dooranayay waxay ahaayeen 66 maantana waxa uu socotaa muqdisho aan oranmayo soomaaliya oo ay tahay baarlamaankii 2025 Cali Xaaji Warsame halkan 66 baa ku soo bixi weyday xagga sayada ugu soo bixaysaa ay su-aashay su-aashayda labaad waxa weeye Cali Xaaji Warsame waxa noqotay wasiirka waxbarashada Puntland waxa haysay hal sano iyo bar maanta waxa uu socotaa masiir qaran iyo inaa waddan maamushid oo aa madaxweyne ka noqotid ama madaxweynaha koowaad soomaaliya oo dhan hadda Puntland ma ahtaa Puntland maa gobolad beed ku fashilmatay wasiirkaagiyo waxaa la yidhi
عبدالله مركز سنة دي بره يصير عبدالله على كاس بيره هذي سكشانين بس مني أنا جو أنا جو أنا قصينا وسيرك بوفي على هيد بعدين لو بدله ما أنت حاجة أو سعتا يدا نتيسا سكة جلسة تا أو سيد هراك كلا لو بدله دونا مسي وحنا هراك سانيكو هذاك هو ده كتال كله حقتا أنت بنت لان وأكفش لان تي هذا الكم أفش من روحك على خلدم وحنا من السنة هاي دوينها بنت لان من سين هنا نقول استي محايا لي اسبدل كي وحبان ككيني وحان ها فهيان كي مشرحين تا وحان ها ها نينك اوغوه الرئي او يري بنت لان وحا كدعي دون تا دور الشحر او حلالة وحان ها قف كي اسكو هايي مشرحين تا مركي لايقا اتكادنا واوهن بلييي وانا لشغي مدحوين يقول استي ارنت اللواد محاد كدوني سافدر الكا اللحية اللحدة مواقن عن ويدي سياسة دا واحد مودا انك سواد بلوتيكال سيريس كدقان يسيد واكو عصبت هاي سياسة دا وحيو بهذا وقت دار وحيو بهانتا إن هذا كيساته وحيو بهانتا إن هذا الكاجا تشوكته واحد لا سعتا إلى يبنت لان أفرت دور شو لا ترتمي ضد كي ترتمي هل قفنا مكهيسا أنا واي تشوقي وكشقيي وزارة بالإيد دي بي ما أرى أنا مدحوين أنا بيو متقن وزارة مرة به وزارة ده من كسر شقي وزارة ده إن عن كفش المين أنا كفش المين ده وينها بنت لان بالوي ديني حركة مدحوين وحلك إيجا قاضي هذا اللي هو رأي أنا وحوها مدحوين وأكون مهد سيئ تان لسه شقيي ما قاعد يدوا أكون مهد سيئ هاي والله شقي ليا وأنا أم مهد علنيا يا كلو هذا الكاس لقى هيا حدي مركي يصير تقل ويد بنت الله أنا كشقيه أنا الصومالي وشقيه محدي ليه سؤال شيء حكت واحد ويدين يا دمان دمان رجع سؤال شو بده مثال غير هالعود الصومالي ما أنت واحد وتريا واحد لو بيش عالم ورنو صومالي من النهاية نو كم من أحبنا بيش عالم كا واحد بدنا بعرف يصير دقيقة شنو رأسين بري يونايتد نيشن يا واحد ما إن إنه كم مدح بنان وبيش عالم كم مدح بنان وأح أين تشنكر وأين جاركر مصير غرن ما نكستا واحد على هادير مدحوين على دورني إن أي كوسو دور تاني لقصوا عن سريو أقل كعب ولا ده أنا يا هلك هلك هو بيسني أغريم أنت كاسان كلا قال لي سدا إسدا وين رويشة برا ما كان يلا لوشينا لعنتنا أنا جاسينا ورتاسي اللي جيلك لا أي حاجة ورسمي يدمان علمان كي على حاجة يو علم مصر علم بس المعلم كذي وما سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدم سني هاي. هقع دار ده لأن ما دام ويل هاللي وين جبر هذا الشعر. داو كتير. سؤال شو قدام بيسوى حوية ورحلكوا هالكتيرة بالعالم بنوتاليسا وحبق عنه قم كتيران أنا وارن توا خلاف سنة هاي وحن خلاف سنة هاي سوماليا ذلك كليه بربري ما هاي رواندا كوفيلان رواندا وحكدا عي تشونسايل لقول لا يهل مليون وقف ولو كل جوري لبقوا يسبي هاي وأكون خلا دقائق لبقوا ذبي كقول يستن وأنا لبضة سومالي كقول يسند دونتو إنه وحنا ذا إسكو ولا لا إسكو دينا إسكو مذهبة إسكو مذابة وحول بوا وذاقنا ويلي ولالكي ويلي صدقي ويلي سيدقيس وحيكو قولا يستين دي بهشيسين صحة وقفكي دنبقى قلي ويور دنبقى سان قلي هلا يقر هلا هذا قفكي كرنا ويري دنبقى قشة ولا لوا كورنا فرد دلك وضع بسان عزمد حمر مقدشاهي ايا صماليكو كلا تكتي وحال الربا ان مداشا لديك مقدشو دادك هنتيو دين لوعشو dadka walaalaheena oo naga soo barsan wax muusiya ka soo tagay 2000 oo kilometir ba socday la boosaaso maxay u qasbay inaan ka tirsanay reer hebel kaliya Soomaa dhulka inay dhigaan ee yiraahda walaal yar halay soo yimaado caasimadii weeye caasimadii ma qabtaa inay tahay waa loo siman yahay umada Soomaaliyeedna waa wada leedahay aynu heshiino dib isugu soo noqono nin walba gurigiisa looga baxo hadii isa loo cisho cadaalada lagu qaybsado qodobka labaadna waxa weeye good leadership وهجان ونعكسن بسومالي وباهنتا. دكتور سومالي وادد قلب يجلسن وادد نيد ونعكسن حضاي أركان نك مذا حضا وقه. أو كيس كيل على يحوله هذا. أو يجا أود دقنانة يا. أو دنت جود الصعدة والله بالله تلاه وحنك دارنا يا سومالي حلك ينوس وير قادرين. وحمرك النهاية سماع هد ندم حماة هجان حما النهاية ستة هجان في عنبان وباهنة وما تنتي. أدم هسني هاي وحنقعد سنة يا أصحابته سؤالها ودين إنسان مرحلة هنا هذا سؤاله فن رحمة الله وبركاته أنا وقت السوق وبيغفل بس الآن تبرت أولي هي ميخان كولي كقاقو قاتو
su-aashaydu waxa weeye haddaan su-aasha dhaaragta ugu galo anoo koobaya waqtiga runtii cali xaaji waxaan wada shaqayn jirnay xilliga puntland wasiirka ahaa intuu musharaxa ahaaba de waa wada garan karaynaa cidna u sheegi mayna waxqabadkiisii inuu ahaa wasiirka ugu actifsanaayo ugu macquulsanaa musharax waad guulaysanaysa haddii ilaahay yidhaahdo madaxweyne ana mar kale waa is arki doonaa haddii runtii runtaan ka hadlayaa oo u malayn maayo qof uga yani uga macquulsan hadda inuu issoo sharaxay kuwo kale toor la midana waan rajaynayaa inay yimaadaan soomaaliya kii xalka ugu jiro ilaahay ha u soo fududeeyo mar waa daalnay hadda saa u jiitamaynay oo marba odaygu madaxweynaha been noogu sheegay dhahay xagga ka socotaa iyo oo haddana loo waxaymayey uus baan taaganahaa ilaahay soomaaliya ha u soo sakhiro kii hogaanka saxda ahaan lahaa waxaan rajaynayaa mudana cali xaaji warsame inuu noqon doono su-aasha haddaan u gudbo waxaan weydiinayaa su-aasha cali xaaji waxaan leeyahay anigu waan ogahay waxaad qabanaysid haddii aad soomaaliya isu sharaxda ee dadku waxaad u sheegtaa maxaa qabanaysaa bal haddaan madaxweyne soomaaliya noqotid soomaaliya ku soo kordhinaysaa sideese u badbaadinaysaa dowladda federaalka soomaaliyeed waxaan u malaya maanta inaan ka hadlay soomaalideenna maanta waxaan joognaa meel waxbarasho dadka halkan u badanna waa arday weeye waxaan idinka codsanayaa inaad akhrisaan dastuurka dowladda soomaaliyeed madaxweynaha waxa laga rabaa waana ku celinayaa mar kale madaxweynaha shaqadiisu ma aha inuu barnaamijka dowladda maamulo madaxweynaha xilkama saarna inuu keeno folian buuga ay ku qoran tahay muxuu ka samaynayaa dib heshiisiinta muxuu ka samaynayaa waxbarashada muxuu ka samaynayaa amniga muxuu ka sam madaxweynaha shaqadiisu waxay ku qoran tahay constitutionka haddaynaan ku noqon dastuurka oo dastuurka dalka inaan ilaalin waxaa dhici doona waxa ku dhacay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ah in xilkiina ka dhammaada isagoo waxna qaban werina laga fujin la-yahay madaxweynaha xilka madaxweynaha shaqadiisu waxa weeye waxaan u maleynaa 14 qodob baa ku qoran waxaa ugu horeeya madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka waxaa laga rabaa inuu soo doorto wasiir ra-iisul wasiirka koowaad oo shaqadiisu ay tahay inuu dowladda maamulo waxaa laga rabaa inuu safaaradaha isagu magacaabo marka loo soo gudbiyo weliba waa loo soo gudbiy golaha wasiirada usoo gudbinaya waxaa laga rabaa inuu talayaasha ciidamada magacaabo waxaa laga rabaa diblomaasiyadda adduunka inuu qaabilo waxaa laga rabaa baarlamaanka inuu furo wax alla waxaad buug aragteen oo la qorayo oo nimanka musharixiinta ay qorayaan waxba kama jiraan beeniyo xaaraan wey shaqadoodina maaha inay dalka nin walba anigu intaasoo musharax baan weydiiyey shaqadaadu ma ra-iisul wasaara mise waa madaxweyne waa haddaad ra-iisul wasaare u tartamaysid hadda waxaa lagaa rabaa inaad markaa qortid barnaamijkaas shaqada ku qaban lahayd waana lagu magacaabaya adiga keligaa malihid laakiin haddaad madaxweyne u tartamaysid sidaas dastuur ku qoran baad samaynaysaa waxaa idinka ballan qaadaya anigu shaqada koowaad waxa weeye inaan soo xulo shaqadii dowladda qofkii qaban lahaa isagaana laga rabaa shaqada inuu qabto ana madaxweyne waxaa laga rabaa inaan ku kontaroolo dastuurkana ilaaliyo su-aashayda labaad waxaa weeye mudane xildhibaane ee haddii musuqmaasuq ka bilowday meeshii aad musharaxa ka qaadanaysay ama tolkaagii lacag kaa qaadan shan kun oo dollar ah sidee lacagtaad usoo gudanaysa markaa xalka xagga tagta ila waa u baahan tahay lacag baa kaa baxday musuqmaasuqnimada sideebaa loogu gudbiyaa asalaamu calaykum waraxmatullah dadasha madaxweyneyaashooda inaan su-aalahoodii ka jawaabayo yaa iska caadi waay laakiin lacagta la qaadayo lacagta laga qaadayo dadku waxay ku fasireen wixii lagu rangaraynayay ya doorashada ma fahanta marka wax badan oo laga dhihi karo ma jirto waa fahanta soo maa waa niman odayaal baa ku soo heshiiyey meel bay fadhiisteen qol bay ya ilaa iyo labaatan qof labaatan mar meeqay jireen toban mar waa ku dhowaad marka intaasay keeneen marka annaga dadka raadinaya xildhibaanada wax badan oo nooga furan meesha ma jirto waa garad soo maa laakiin shacabka waa dhihi karaan wax waa ka dhihi karaan waay fahanso yaa waa ka magacaygu waa sikriye aadan maxamuud waxaan dhigtaa jaacadda puntland state university kuliyadda ganacsiga dhaqaalaha iyo tirikoobka wixii aan reer b s u ahayn waxaan leeyahay kusoo dhawaada jaacadda b s u oo ugu horeeyo ninkaas barnaamijka wada iyo musharaxiinta madaxtinimada iyo xildhibaanadaba su-aashaydu waxay toos ugu socotaa laba su-aalood waxaan rabaa inaan weydiiyo musharaxa madaxweynaha dowladda soomaaliya cali xaaji warsame waxaan ku weydiinayaa mudane madaxweyne haddii mudane musharax aan idhaahde haddii aad ku guulaysatid xilka maxaa kaaga qorshaysan dowladda mujrimadda ah ee halkaa ina dhigtay
dalkeena baabi'isay Ethiopia loo yaqaano khariban cadawgeena koowaad ah maxaa kaga qorsheysan siyaasad ka yeelasha waxaan kala ku weydiinayaa hadii aad noqoto madaxweynaha Soomaaliya qorshahaaga koowaad ma ka dhigaysaa in aadan Ethiopia tagin marka uu horeeyso koow in aad safaaradda Ethiopia ka saartid filla Soomaaliya oo ay hadda ku dhex taalo aan ognahay ma noo ballan qaadaysaa in aad mudane musharax aad arintaas sameynaysid waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo maxaa kaga qorshaysan gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya oo aan ognahay in aydaan hadda musharaxiin tihiin iyo haddii kaleba aydaan siinin juhdi weyna gelin dadaal weyna aydaan gelin waad mahadsan tahay mudane musharax su-aasha labaad waxa weeye Ethiopia maxaad ka samaynaysaa ninba hadda kor waxaa lagu yiri shaydaan baa hooyadii jiiday markaasuu waxa la inuu yaaba laga baqayay ma ogtahay wuxuu shaydaan nin hooyadii jiida waaye hooyo shaydaanna wax la jiida waa tahay macnaheedu waxa weeye Soomaali baynu nahay waxaynu anagu qabsan weynay anuu dan baan Ethiopia ka leeyahay 5 milyan oo Soomaaliya ku nool waana gobolka labaad xagga tirada xagga deegaankana gobolka labaad weeye Tigray Soomaalidu waa ka badan tahay waxaa ka badan Oromiyada iyo Xabashida kaliya ka badan inta qowmiyada ku nool Ethiopia dantaan ka leeyahay mid ka mid ah Ethiopia iga leedahay maxaa diiday marka adduunku waa dan inaan danta ka wada hadalo oo aan natii Soomaaliya ilaaliyo iguna tooda ilaaliya waxaynu inagu khaladnay oo qabsan weynay ayaa waxaan doonaa inaan ku masabidno oo dusha ka saarno cid kale oon Soomaali ahayn waxaan qabaa problem ka dhacay waxyaalaha la rabo in la ictiraafo inay idil sheegtana waa toros idil loo u malaynayaa waxaa layna ka rabaa waxa ugu horreeya waxa weeye wixii naga khaldameen waa inaan ictiraafnaa war dalkeena yaa cunay war madaxma caasimadan yaa burburiyey war dowladdan yaa burburiyey ciidankeena yaa burburiyey haybaddan yaa burburiyey gabadhahan iyo walaashan yaa qaxooti ka dhigay waxaynu samaynay in allah laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim haddii arrinta waqooyi maxaad ka samaynaysaa waxaan ka hadlaa real issues arrinta waqooyigu ama somaliland waa arrin adag waa arrin u baahan in si miyira oo wada jira loo galo dowlad kasta waxay leedahay wax la road map aniga kaliya xalka laygama rabo xalka waxaa laga rabaa madaxweynaha waxaa laga rabaa baarlamaanka waxaa laga rabaa dowladda ama xukuumadda laga rabaa intay isu tagto inaynu keenno wax walaalaheenna u qanci kara innagana u qanci kara innagana qancin kara soomaalinimadana ilaalin kara baa loo baahan yahay waxaan qabaa waa la gaari karaa waqti bay u baahan tahay iyo in daacad laga yahay soomaaliland anigu qayb baan ka ahay anigu reer sool baan ahay ma taqaanin baan u malayn waxay haysataan qolyaha yaryaro meelaha jooga anigu haaf waxaan ahay reer sool soomaaliland qayb baan ku leeyahay hooyadeed baa ka timid aabbahay hooyadeed baa ka timid hooyadeed hooyadeed baa ka timid haaf baan ku leeyahay ee deegaanka soomaaliland lagu sheegayo marka qayb baan ka ahay problemka waxbarashada waxaan ku qaatay Hargeysa dugsiga qur-aanka iskoolka Hargeysaan ku qaatay waxaasoo dhan waxa weeye connection baan leeyahay soomaaliya waxay u baahan tahay ka wada hadasho sidee xal loogu raadiyaa qadiyadaas waxaan qabaa in la gaari karo iyagana dhib waa haysta inagana dhib waana haysta waxaan salaamayaa horta ani ko waxaan salaamayaa maskaxdii ugu sarreysay oo dalka idinka ah jaamacadda marka wax badanna waa inaad xeerisaan idinka hadda maanta waan idin salaamayaa mar kalena waxaan salaamayaa musharaxa iyo inta martida ahba kulligood ani marka su-aal baan wataa waxaa lii gasaca haddii lagu guro dhagxan uusan buuxin oo jag laga siiyo waa isla qayliyaa markii dhagaxa daasadda la buuxiyo oo xiran tahayna ma aysan ruxmato marka cali xaaj su-aasha aan weydiina waxay tahay maadaama ahludiinna aad tahay siyaasina aad tahay aqoon maadi iyo diini labadaba aad leedahay nin siyaasadda dhex galo cabaar ka soo shaqaynayana aad tahay waxaan ku weydiinayaa gabdhuhu ma ka qaybgeli karaan baarlamaanka oo 30% ma loo ogolaan karaa inay gabdhuhu talada ilaa waxa naloo diidan yahayna waa naqaanaa oo diintu diidan tahay marka adiga fikrad ahaan maxaad qabtaa adoo diin fiirinaya adoo fiirinaya wadciga Soomaaliya ku jirto iyo xaaladda ay tahay fiirinaya adoo eegaya gabdhaha iyo haweenku habkay doorkay waddanka ka ciyaareen ama habkay u dhaqmayeen adoo eegaya intaasoo dhan maxay kula tahay inay 30% inay heli karaan oo gabdhuhu baarlamaanka geli karaan su-aasha ugu dambaysa waxa weeye gabdhaha ma siinaysaa qoondadoodii
waxyaalaha aad looga naxo soddonka ma aaminsan tahay waxa weeye xildhibaanku mas-uuliyad weeye mas-uuliyaddaasna rag kaliya uma taallo anugu waxaan aaminsanahay shareecada meel ay kaga qoran tahay gabar xil baarlamaan looma dhiibi karo anugu kulle intaan ogahay ma aqaan culimmada ka hadashay waxbaa la khaldaaya culimmada ka hadashay waxay yidhaahdeen gabdhuhu waa tartamayaan qoondada ha laga daayo ma aysan oranin gabdhuhu ma tartami karaan xilkana looma dhiibi karo inaan daacad laga ahay ma markay idin sheegahaya maalintii madashu ay go-aan ku gaadhay gabdhaha in soddon la siiyo golaha wasiirada imisaa ku jiray gabdhaha saddex gabdhood baa ku jiray saddexdii gabdhood hal maalinaa laba gabdhood la fanish warmabeentay baa waxay ahayd hadday daacad ka tahay ra-iisul wasaaraha hadday daacad ka tahay madaxweynaha hadday daacad ka tahay maamulada inay yidhaahdaan gabdhaha ha lagu bilaabo dowladda in la siiyo boqolkiiba soddon saddexdii gabdhooda ku jiray waxaa la fansaxay laba ka mid a lacag oo labadiiba laba nin baa lagu bedelay haddana marka yana been ilaahayna u sheegin ummaddana been isu sheegin markii lagu noqday 4.5 annagu waxaan ka mid a dadka ilaah war naga daaya war 4.5 hoogiyo halaag buu wadaa war qofka soomaaliga wiil iyo gabar ha ku yimaado aqoontiisa dadnimadiisa diintiisa waxqabadkiisa waa nala jiray 4.5 macnaheedu waa maxay macnaheedu waxa weeye waxaa soo xulaya odaa kaaba qabiilkaa kaaba qabiilku gabar ma soo xulayo gabadha nin baa qaba ama nin bay caruur u dhashay war ma runtaydaa ma beentaydaa kaaba qabiilku wuxuu leeyay anaa laysiiyey maadaama laysiiyana waxaa iskale kursigaa nin haddaan gabar siino reerkeedii bay raacaysaa marka marka qoladii ku celisay 4.5 ayaa ka shaqaysay gabdhaha inaan boqolkiiba soddon la siino barnaamijka magaceenu waa cabdulaahi su-aalaha qaba waxa weeye waxaan weydiinayaa su-aalahay waa afar qaybood bay noqonayaan waana boobsiinayaa su-aashii ugu horreysay waxaan weydiinayaa doctor idil baa weydiinayaa waxa weeye su-aashaydu hadday markaa sharaxaysay khubadaadii waxa kusoo qaadatay inay wadaadadu dumarka wax ka sheegeen waxaa ognahay inay international community-ga iyo madashii qaranba lagu gaaray boqolkiiba soddon in gabdhaha la siiyo wadaaduna ay diideen arrintaa marka su-aashaydu waxay tahay qofka marka lasoo dooranayo ma waxa lagu soo doortaa wax khasaba mise rabitaankayga haddaan ka fiirino dimuqrasi maxaa weeye gabdhaha waxaan dhaheen boqolkiiba soddon waa khasab bay dhaheen marka intaa soo istaagtay waxaa noo sharaxda doctors dimuqrasigu muxuu yahay ma in qofka boqolkiiba soddon khasab lagaga dhigaa mise isagu qofku wuxuu rabo soo doorto taas intaasa kaga baxaya inaan noo sharaxdid baa runaa gabdhaha kanna ku khasbayo oo laleeyahay boqol iyo soddon khasab baa ku tihiin masaxda marka loo fiirinayo dimuqrasiga marka loo fiirinayo su-aasha waastaa inaad waxaa jecan lahaa si keliya oo baniyaana noo cadisa khasab maaha laakiin waxaa khasabka ka dhigaa kuu sheegay gabdhuhu bulshada waa dar bay ka yihin boqolkiiba lixdan baa lagu qiyaasaa gabdhaha maanta gabdhihii shalay maaha labaatan sano kor maaha gabdhihii waxbay barteen maalay ka bixeen kumanaan masters oo taajiro bhd borders baa jira waxaa jira gabdho siyaasada amaansaysid kusoo takhasusay waddanna markii la sameeyey cilmi baaris waddanka waxaa yeelay horumarkiisa waddan waxaa lagu cabiraa sida ay haweenkooda oga qayb qaateen horumarkooda marka bulshada hadii la inkiray waxaad u malaysaa mawduuca barnaamijkeen inuu yahay doorashada cakiran laakiin meel kale loo leexday su-aashada waxaan rabaa marka maadaama xubin doorashooyin ka mid ay nala joogto inuu nala joogo inaan ku saleeyo arrintan doorashada cakiran anigu doorasho cakiran uma arkay doorasho cunaqabataysa ma u arka sababta waxa weeye waxaa la yidhi doorashaa la gelaya haddii doorasho la yidhi waxaa la yidhi 51 qof baa imanaysa 51 qof oo imanaysa please waqtigiisii waa joojin karaa mogtaa anoo su-aasha waqtigiisii su-aashaydu doorashada toobigee bay la xiriirtaa su-aasha marka aan rabo waxa weeye nidaam ma jira aad ku kontrolaysaan habkan doorashada u dhacayso maadaama lacag la isticmaalay
ma jiraa mekaanismka idinkaga degan ee doorashadan dhacaysa sida aad fraudka u control lahayd? Waa su'aasha. Waa maasinti. Rooli karaa inaysan dhicin corruption oo lacag iyo hal iswadaarsan. Waxaa jira waxa la yiraahdo anshaxa musharaxiinta. Ninku qof kastoo musharaxa wuxuu saxiixayaa form baa laga buuxinayaa. Formkaas oo ah haddii lagu ogaado qofkaas musharaxahi inuu lacag bixiyey lagu cado, haddii lagu cadeeyo lagu ogaado ama lagu qabto in uu disqualification lagu sameeyo, meesha laga saaray musharaxiinta. Waxaa kaloo jirta markii ergada lasoo haray hadday lahayd waa tababar loo fariyo, tababarkaas iyo wacyigelin oo isugu jira in loo sheegayo waxa xildhibaanku mas-uuliyadda xildhibaanku uu dooran doono waxay tahay qofka meesha socoto, taasoo loogu sharixi doono in aayaha Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya hadday lahayd uu ku xiran yahay xildhibaankaas marka ay tahay mas-uuliyad asaga saaran. Waxaa laga mari doonaa dhinaca riwaayadeed oo insha allah ku jirta wacyigelinta soomaalinimo iyo qeyrada la tusi doono. Waxaa ka mid ah dhinaca diin ahaaneed oo loo sharixi doono in qofka muslimka ahi ilaahay kula xisaabtami doono maalin maalmaha ka mid ahi haddii uusan cadaaladda ka falin waxa loo igmaday ee loo saaray. Marka annagu waxaan ka qaban karno waa dadaalkaas wacyigelinta ergada oo aan wacyigelinayno, iyo hadday ku cadaato musharaxa qofka musharaxa ahi in loogaado hadday loogaado lacag bixiyey meesha laga saari doono. Su-aasha kale ahayd waa maxay sababta Soomaali u kala daadsan tahay. Waxaan qabaa sababta Soomaali u kala daadsan tahay hadaayato Cali Xaaji waa ku dhuftay idil waa ka hadashay. Soomaali waxay qabtaa problemo, waxaa jira challenges banaanka nooga yimid iyo kuwa anagu aan abuuranay. Laakiin waxaa muhiimadda waxaa weeye intaad qof eedin horta inaad isaxdo. Hadaayato markii caalamka Soomaaliya hees jira saaray waxaan xusta qof walba halka saxaabad ku hayay. Haddana markaan meeshaan ka baxno dhaqankeenu ma aha dhaqankii caalamka Soomaaliya u helin lahaa runtii markay noqoto. Hadaayato waxaan ka hadlayay diinta, waxaan dadku waxay dhahaan diintu waa markaad ka baxdid meesha masaajid ka baxdid baa diintaadu bilaabata, waa dhaqankaan. Su-aasha kala qabo waxa weeye waxaan weydiinayaa musharaxeena Cabdiwali Cali Xaaji Warsame. Intaan ka horreyn waxaan hal odayb baa ka hambalsanayaa. Musharaxeenku ma fashilman, waana taageersanahay, waana nin kartiilo ka soo bixi kara shaqada loo idmaday. Cid fashilmantayna aanu kama qabno. Su-aasha weydiinayaa waxay tahay mudane maxaa ka bedelan tahay musharaxiinta kale oo nooshay ka dhac? Taasoo su-aasheeda. Su-aasha labaad oo adiga ku weydiinayaa waxa weeye musharax xageeda Soomaaliya u soo sarmiso u wadaa taana inaa u jawaabid baa rabaa. Maxaad kaga duwantaa musharaxiinta kale? Su-aasha horeed waa ka jawaaba. Aan umalaynayaa waxaan sheegay anigu background meeshaan ka yimid waa ka gudbaya. Soomaaliya halka u wadaa meel khayr baan u wadaa. Soomaaliya waxay u baahantaa meel khayr loo kaxeeyo. Waxaan qabaa in loo baahan yahay inay dunyada hagaajisano. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka waa simay. Hadda koonderso mandela waxa la weydiiyey, waxa la bal ka waran dadka, wuxuu yidhi qof walba aqoon iyo caqli iyo miisaan uu leeyahay haddaan loo diiyin. Gabar iyo wiil qof kasta wuxuu leeyahay wax ku filan oo bulshada wax u tari karo haddii aan loo diidno laga hor istaagin. Soomaaliya rajo badan bay leedahay. Waa dal qali ah, waa dalka xeebta ugu dheer leh, waa dal islaam oo ilaahay yaqaana, waa isku diin, waa isku midab, waa isku luqad, waa isku dhaqan, waa isku dalo. Waa 12 milyan laynama xukumi waaye. Waxaan qabaa haddaynu helno ciddiina jiili lahayd maslaxaddeenna ummadda Soomaaliyeed inay daba socon lahayd. Marka Soomaaliya meel khayr baan u wadaa. Arrinta qaadka maxaa ka samaynaysaa? Su-aashaas waa muhiim oo weeye. Inkastoo aysan xilli la lahayn barnaamijkeenu ka hadlayno doorashada xakiran, haddana waxaan qabaa waa problem Soomaaliya haysta. Waa problem qof uusan xallin karin. Dhaqan buu leeyahay, diin buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, awood iyo maamul buu leeyahay. Intaasoo waxay u baahan tahay laysugu tago inaynu keenno caqli daroogaas inu ku joojino. Waxaad la socotaan halkaa markaad u baxdo dadka gala 178 gabdho weeye. Gabdhahaasi qaabku waxay u khasbanaadeen, waxay waayeen wixii kale ragga wax la qaban lahaa.
waxay waayeen alternative living wixii bedelka u noqon lahaa haddii loo maalgelin lahaa shaqooyin yar yara waxaa la yidhaahda mataqaanaa small finance haddii loo samayn lahaa gabdhahaasi waxay noqon lahayn kuwa soo saara ciyaal baa sugaya waxay u baahan tahay in miiska u soo saarto rooti raggina lama hayo marka waa arrin u baahan dhinaca socialka in bulshada laga fiiriyo dhinaca diinta laga fiiriyo dhinaca dhaqanka laga fiiriyo la ciriiriyo cashuurta kor loo qaado laga fogeeyo magaalooyinka istraatiijiyo dheer bay u baahan tahay laakiin waxaan gala qabaa soomaaliya qaab bay u iman doontaa aakhirkooda ku furin doona arrinta ku saabsan soomaaliya shan bay ka kooban tahay etoobiya ayaa mar kasta la siiya dadka soomaaliyeed ogaada sideeda horta dhibka ugu weyn kokaysa waxa weeye waxa ay waqtigi waxa laysa xabadi markii la dilay xasan binu cali xasan binu cali bin abi daalib waa nebiga awowu ahaa markii la dilay ayaa niman waxay u yimaadeen nin culimaa waxay yidhaahdeen reer ciraaq baa dilay nimanka ciraaq baa dilay markaasi waxay yidhahdeen shiikhow ka waran kale cabu hadday igu dhegto am jikayo ku dilo oo dhigigahra dharka iyo aniga ma nijaasa nijaasa noqon mayso intuu la yaabo wuxuu yidhi nebiga wiilka awowu ahaa baa disheen haddana waxaad ka hadlaysaa dhiig kaneeco yani labada ismalaha soomaaha soomaali oo dhan baynaan gacan ku hayn jamhuuriyaddii ka kabanay labada qaybood baynaan gacankuna hadda waxa warseel loo wada hadli karaa oo walaalaheenna waqooyiga loo soo celin karaa oo loola hadli karaa marka haddaynu ka hadalno ciidan haysata iyo bannaanka waxay noqonaysaa wax la odhan karo waa lection yacni waxayna anigu hadda ku jirinin aynu ka bilowno waxaan gacanta ku hayno waxaan gacanta ku hayno markaan wax ka qabanno waxaynaan gacanta ku hayn marka aynu ka hadalno anigu waxaa qaba arrinta inaan daacad waga ahayn marka la isweydiinayo maxaa yeelay maanta waxaa laga hadlayaa hadda muqdisho caasimada ma la aadi karaa baa laga hadlayaa election ma lagu qaban karaa maanta markaanu la kulanay nimankii beesha caalamka kitin iyo madeera waxaanu weydiinay annaga musharixiin baa nahay sidee amnigayaga u damaan qaadaysa waxaynaa balaan maa samaynay xaggaan ka egnay xeraan abuurnay hoteelaa laydin geynayaa meel isku dhowaa degaysaan hoteelo waxbanka lagu leynaya soomaala ummaddii soomaaliya waxaa baabiiyay hoteelo la geeyay soomaala haddaynaan doorashada marka amnigeeda wax laga qaban karaynin waxaan hadda idiin sheegay 1500 oo qof oo nisa ka tirsan security dalka baa la bedelay yaa lagu bedelay garanaysaa cid taqaana ma jirto waa la bedelay waxaa laga yaabaa inay dad kala duwan oo xataa khatar ku ah musharaxiinta anugu haddaan ka yimid muddaan soo joogay waad ogeydaan wixii ka dhacay meesha xataa waxaa naloo diiday t v-ga qaranka saan idiin sheegay iyo weliba raadio muqdisho xataa inala xuso inaan wadda kanimada musharaxiin ka nahay marka arrintu ma sahlana waxay u baahan tahay inaan ka hadalno war doorashadaani ma dhici kartaa mise ma dhici karto marka u dambaysa waa kusoo noqonaya marka walaalayaal ogeyna isku mashquulinin waxayna waxba ka qaban karin waxay soomaaligu tidhaahdaa rag haddaad colaanleh cinays u weydo hadba waxaad ku celbixi kartaa ku cawaaduna waxaad qaban karto one thing at a time hal marba shay aan qabanno ma ka doqdinbaa la bixiyaaye arrinta ku saabsan qaadka waa ka jawaabay maamul goboleedyada dowladda dhex madiday yihiin anugu waxaan qabaanbaya waa ka soo shaqeeyey anigu waxaa wasiir layga dhigay bishii maar bishii february labadeedii 2014-kii february muqdishoan joogay laba usbuux markaan wasiir ahaa muqdishoan jogay anigu ka wakiila dowladda puntland wasaaradda waxbarashada waxaa ka wada hadalay warwalaalayaalow see wax u wada qabsan karnaa heerkaas anaga wax noo marayaa ardadaan imtixaanka gashay see laga yeelayaa imtixaanka centralizerka shahaadooda see laga yeelayaa scholarshipka see laga yeelayaa macalimiinta tababarkooda see laga yeelayaa wixii ka dhacay taariikh weyaanu ka sheekayn maayo laakiin waxaa idiin sheegay waxaanu annaga u hamuumanno doonaynay inaanu la shaqayno dowladda dhexe dowladdii dhexe ayaa ka suurtageli weynay inay maamuladii la shaqayso wixii ka dhacay jubbaland wixii ka dhacay south west waxaa hadda ka dhacaya labada gobolo la khasbayo beledweyneaan tirin beledweyne waxaan la kulmay qof kasta oo jooga oo maqoyaankii odayaashii dhaqankii bahdii waxbarashada kulli waxay warwalaalayaal waqti hanada siiyo aanu ku heshiino haddii kale waxaan noqonaynaa sida galmudug laba caasimadood saddex caasimadood baan noqonaynaa layidhahay beledweyne iyo jowhar iyo bulanbar haddaa waqti nala siin hadda soo kuma socoto bulanbar daa laga bedela haga loo haga loo celiyay jowhar baa loo celiyay warwalaalayaal cagta u dhiga war ka daayaan leenahay marka dowladdii dhexe iyadaa diiday maamulada inay la shaqayso taa macnaheedu maaha maamulada inay cirkasalan yihiin laakiin waa in la siiyaa fursad lagu wada shaqeeyo su-aasha kale waxay ahayd doorashada cakiran madaxa faroolka see laga yeelaya waxa ugu daran oo doorashadaana aysan xalaal u noqon doonin waa ogaan doontaan waxa weeye in codka la iibsado markii la yidhi aqalka sarena waa 10,000 aqalka hoosena waa 5,000 waxaad ogtihiin qofkan dhaqaale haysan
ما سوى قلك أريد واحد لك سكول الجريي ولا قصار البرشرة تدكي واحتل لها لكن قال عنها يسمى محي مركز سمية محي يجينا هذا حل بانو أما مشرحو شان تكون يقام بحي أما طبعا يقام بحي وأكو قضينا هل هيك قرية لك أنت ترى لي أنا قام بركة وحنا لكو خصمي إن النقف كان سي قدمه قارب هذا كشقيني مغالي قدروا واحد جوغة انت أصوت تيم وكشقيني صح حين لما نرى صوب حياة إنه لك قطعان أنا انت على فيسبوك وانا لك جوغة وكهرلي وحاهرنا فيها إلا يريو أقل كسر ما عمل اللي نحل الدياج أقل كغوصة وحان قبنا واسو تشيني نيرول مكان ميك الكيتو كلاك ورنا وحان كون نيري عرنتان كنت أميري سنبادشة وكو خلدنتين وفكا وحالا لها مانو بحير نو من الفقة شان بقول كون دولار وكبر قفهم بحين كرام أقل كسرة هي مشرحين توعيد على حلقة قادة لكن بلو بيران أقل كغوصة قفك وقوب بنا حلقة قادة واحد نو من الشان بقول أمن لح بقول وقفك بحين كرام هديك لو هكش غير إنسان لمن كان العقد هاي ساعة يدرك سوي بسلام كل ما دور شو الظهر كل ما دور طالني جرام دورا أنت واحد كان على فيس الإسياد ودي قد دور شو قد بنا هي دور الجبلات إذا حد ذاك هما شباب سلعية ليه شباب أنت داري كل سوا مركب كوبات وحيل ليه يا نبض الصومالية دي وقول كي بس عشان يسجل تذكر شباب كعنتو كل انتي وما الصومالية دي وأقول يهنكي وأنا يردي ودمركي وكوي جد كحاجي تذكر بحب بهين حل يجي لفت ودول اللاي نال يرى ماذا منت لا تقال في كذا عي وأتقرأ ليس وحال وصو قط هذا حسينا كجرا ويرى سد حي تمن أفر يا تمن شن يا تمن لحي تمن كجرا تذكر بالبعد يجي لفت بالبعد يا ربع سمعني اللي قبل بعد يا ربع ربع يجي إنه بالبعد يا ربع ربع وحال ربع ما كنت رأي لك يا أنا وحال ربع إنه كم بقي إلا وضح له وضح له وفر أنا تعرف وعي لا تهي وحال تصيع نمك اللي ينور اي ار اي وعينا الك كهر شيء دولت إنجليز كا وكده قال لما يجي نورد أيرلند لما كاس فلاجة هاي وحأدون كو قرنا يترورسين اللي هنا دولت إنجليز كو كم تصير اللي ده قال لما يجي وحكة بعض ويحلو لما كده مورا لا فريسي سين فين بابوليتيكال وين ده عمر ما تقال لنا عقرب السياسة ده لما لي سين فين بابدا ما تقال هو جري هذا ليش يدار كا دولت إنجليز كو خصب بيكون وقتين لا فريسي تو والله وانا هذي وحمل الجاري ذلك والله بالبادي والشباب والضلك كداي والضلك كداي وذلك المساجد كداي وذلك علماء الداي وذلك عقونيها كداي وذلك نصابها وقلق مننا إن ذلك ندبلوا قصروا وما أنت إذا مدى النوتشوغا وحيوتشوغاي سألت وحاولي تذكر الله يا نسان أنك لو حالي نكرف إنا يغلفتوا البدباني وانا اللي يرضيني وولينا مركب الله مباهي بدناه ويستير يطمن سقال يطمن لباعتن شري لباعتن صدر بدك ودك البدباني الهوي هل وضع فريستو انتو اوكل ولا هذا الا قرار ترى دلك هل بقي القلب ارنت قصة احسن عيدا قرار ارنت اصبر المركز اللي يقفك على كواركي وردير نيوز مع القصة وقريبا كل مقاكرتان وحاليا ريفورمين سومالي ناشنال او الكلوسيف سومالي ناشنال الان وحال قضاء عيدا بلد عيدا من القريب عيدا في قرار كواه السومالي لو ودي جيره ايا ايا قضاء السوع اليو شغلها كلها مسيرة على قهبة مسيرة كاشاديك على قهبة انا اوحى اللي قهبة انا دورتو رئيس الوزارة صوح ولن كرا ضدك ضدك وكو قبال لها عينك قرأ كميس لها بعدنا كو كنترول برنامج كوي كان رئيس الوزارة ويكمي تاي وحبر شدي يا عافماتك يا حفل أرمي برشدة يا عينك يا أمني يا دبوليسك يا دبوليسينتي برنامج كوي كان انا كو قيمة ايو لما انا كل حساب طبع هدو شغلة كسو بحوينان كو وريجو متكلا كانو هدو شغلة كسو بحان كل شغلة ايو عن كو قرأ بستاني سؤال شو قدام بيسوح يا عيد حديد ورشدة دبوليسك محاسة من الإنسان أنت ما أنت واقع هذا لي وحاسس إن ليدي شيء ما يدك لكن واحد ليدي شيء يا واحد نجس وتوبة دور الشر ما أنت واقع هذا لي حتى دور الشر دبلو دور الشر دبلو وكفر سنة إن أنا كتبت قبل دور الشر صوصة أنا أبو بروفيشنال بانحي أقول يا بانحي وكم مرة كمان واحد جالين مثل كشف أيه واحد جالين مثل كشف أيه مسوي تجري صار كسر مسوي تجري وحنا هذا كل فكرنا كل واحد قطعته هدي نقول كلا دي جواي ولا دي ذا ضد كائن لا قط الدور الشحر أو حلال وما نحن غرمكو أي سومالي قد دليل جواي أو يكفي السودان بس لحد ما المح يكون كيسي جوريا أو أي سنو قيمة سنين دل كنا كل هذا السمان تودن أو الصعدة ما هو سكسر ما هو كلمني وحين قرر سواح قيمة لها هنا قد يبقى وحن غسوا كلنيين وقت لويس بين قرر سا قفكم مركعين وكرع بثيرة تايلة تايلة والله هذا اللي ما أنتي ما دخل قرنك والله هذا اللي
waxaa abiin baan usoo jeedinaya baaq baan usoo jeedinaya ilaahay baa ninkuu doona xukunka u dhiigi doona xasan sheekh maxamuud ninna isma lahayn xukunka waa helaya warmarqabeenteyda qofna isma lahayn waa helaya waxaa laha sheekh shariif ama madaxweyne cabdulle baa heli doona ilaahay baa bixiya qul illahu maalika almulki tuuti lmulka man tashaa watansicu lmulka minman tashaa watucizu man tashaa watudilu man tashaa war haddii doorashadaa nin heli doono ninkaana aan la aqoon waxaa maslaxaddu ku jirtaa inaan ummaddeenna u dalayno dalkeenna u dalayno dhallinyaradeenna u dalayno dumarkeenna u dalayno aan isu nimaadno aan doorashada ku heshiino dhulka aan dhigno ilaahay baa u dhiibi doona qof dalkaan iyo dadkaan maslaxaddu soo celin karaa haddii ay ka wada waxa kusaa waxaan rabaa inaan ku soo xiro hadal kooban hadalkaasi waxa weye waan jeclaya inay soo xiro aad baan ugu mahadcelinayaa tiimka igala qayb galay runtii dad aqoonyahana oo maslaxadda soomaaliya garanaya weeye idil maxamuud iyo cali faysal iyo xildhibaanka abshir iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan mahadcelinaya bahda mataqaana soo diyaarisa barnaamijkan waxaan rajaynayaa inay barnaamijka ku soo celiyaa mashruuciintooda u timaado doonna la galo idinkana allah idin sharfo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soomaaliya guud baan u rajaynaynaa mustaqbal fiican baan rajaynaynaa ilaahay hagu hagaajo bismi illahi raxmaan raxiim aada iyo aad u mahadsan yihiin waxaan jeclaan lahaa inaan gacmahaas ugu dhufano dadka dhamaad sharafta leh oo barnaamijka soo fadhi waxaan kala doonayaa inaan u mahadceliyo ninkii maanta noo xiriirinayay oo riila shaqo fiican qabtay shareeco yaasiin shareeco dadka mahaan waxaan kala doonayaa inaan dhammaan u mahadceliyo b s u waxaan kaloo maalicin saaxiibka oo barnaamijkan ay suurto gasheen hadda aan ushina joogi lahaa burhaan aadan ninkaas aad iyo aad u maadsanya halkaas fagaaraha badanaa waxaan galnaa sawiro taariikhi ah marka halkan ayaan inaan maanta garoowe markaa ay dhammaato kahor laakiin intaan dhammaan kahor waxaan ku gabagabeynaa aniga badanaa waxaa waaye waxaa naga dhexeyna ilaadino xoogaa waa la isxagtay waa sookay normal waay waxaas waa ima loo baahan yahay laakiin mar walba muhiimadda waxay tahay ujeedkeenu waxuu yahay inaan wada ilaashanno waxa naga dhexeeya taasoo ah soomaaliya marka waxaan wada qaadaynaa heystii calanka anadoo wada istaagay dhammaanteen haddaa intu waxbaa laga bedelay laakiin mid rasmiga codkana ku qaadaynaa soomaaliya toso toso isku tiisadae afagiina tatarane taage sidaasi nagu dhammaaday thank you very much